gudida doorashooyinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa dhawaan waxay ku dhawaaqeen natiijadii doorashada Soomaaliland kuwaasoo sheegay inuu ku guuleystay murashaxa jagada madaxweyne ee xisbiga talada dalka haya kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. maxkamadda sare ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa ayiday go'aanka ay soo saareen gudida doorashooyinka maadaama oo ay sheegtay inaan loo soo gudbin wax cabasho ah oo xisbiyada mucaaradku ay ka qabaan natiijada ay gudida doorashooyinka Soomaaliland ay ku dhawaaqeen. gudoomiyaha maxkamadda sare oo saaka shir jiraad ku qabtay maxkamadda sare ee Soomaaliland ayaa waxa uu sheegay inuu ansax yahay go'aanka ay ku dhawaaqeen gudida doorashooyinka Soomaaliland ee ahaa natiijadii hordhac ahayd. soo saareen sida la socotaan natiijada kama dambaysta ah waxa dastuuriyan leh maxkamadda sare ee dastuuriga marka qaraarkii ansixinta ah ayaanu halkan ku akhriin doonaa haddii Ilaahay raado inagoo la socona inaanay wax dacwad jirin ama wax cabasho la soo gudbiyay aanay jirin hore inaan garnaq u galin qaraarkaasaanu ayaanu ku dhawaaqaynaa marka qaraarkan idiin akhriyaya isagaana ah maxay hayday kama dambaysta ah bismillaahi raxmaani raxiim jamhuuriyadda Soomaaliland maxkamadda sare ee dastuuriga ah waxay soo saartay qaraarkan nambarkiisu yahay ma'da obliig da'da eber 5 2017 kuna taariikhaysan 28kii bishii 11aad 2017 ujeedada qaraar ansixin natiijada doorashada madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland maxkamadda sare ee dastuuriga ah ee jamhuuriyadda Soomaaliland markay aragtay qoraalka sumadiisu yahay ka'da obliig xa'ka obliig hal 7 obliig 2017 ee ku taariikhaysan 23 bisha 11aad 2017 kana soo baxay gudiga doorashooyinka komishanka doorashooyinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ujeedadiisuna ay ahayd soo gudbin natiijada hordhaca ah ee doorashada madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland 2017 kuna lifaaqan yahay shaxda tirada codadka natiijada meel gaarka ah ee doorashada madaxweynaha استيتانات لبي استيتانات صدح استيتانات يقضب حير نمبر 14 لابد كوني كوي توانكا يو حير نمبر 2001 يلي فاقيد كوات لابد وحكا بدل كي كابيس تلقو سميه حير كا يا حير كتطبيق صدن 2007 xeerka diiwaangelinta codbixiyaasha iyo lifaaqyada wax ka bedelkii kaabista xeerka lagu sameeyay markay aragtay tirooyinka codadka guud ahaan iyo gobol ahaan ee doorashadii madaxtooyada qabsoontay 13kii bishii 11aad 2017 ee saddex xisbi qaran oo kala ah xisbiga koowaad xisbiga ucud oo helay 23141 cod una dhiganta 4.17% iyo xisbiga kulmiye oo helay 305,909 cod una dhiganta 55.1% iyo xisbiga wadani oo helay 226,029 cod una dhiganta 40.73% markay u cadaatay inaanay jirin wax cabasho ah oo ku saabsan natiijada ku meel gaarka ah ee ay ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka qaranka iyo guud ahaan hanaanka doorashadu u qabsoontay oo ay maxkamadda u soo gudbiyeen xisbiyadu muddadii sharcigu dhigayo oo ah 7 maalmood gudahood kana bilaabanta maalintii natiijada ku meel gaarka ah lagu dhawaaqay sida ku xusan qodobka 66 faqradda koowaad ee xeer number 2001 markay hubisay xisaab ahaan iyo sharci ahaanba dhammaan qoraalada raadraaca ah ee xafiiska guddiga doorashooyinka qaranka iyo natiijada ku meel gaarka ah ay ku dhawaaqeen
22 bishii 11aad 2017 markay aragtay qodobka 6aad faqradiisa saddexaad ee xeer number 20/2001 oo sheegaya in maxkamadda sare marka ay hesho qoraalada raadraaca ee xafiiska dhexe ee komishiga doorashooyinka qaranka isla markaana hubiso xisaab ahaan iyo sharci ahaan doorashada inay ansixiso natiijada doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka markay aragtay dhammaan asbaabta kor ku xusan oo dhan waxay soo saartay qaraarka maxkamadda sare dastuuriga ahi kow waxay ansixisay natiijada ku-meelgaarka ah ee doorashada madaxtooyada 2017 ee ay u soo gudbiyeen guddiga doorashooyinka qaranka oo ah sidan kow xisbiga ucud oo helay 23,141 cod oo u dhiganta 4.17 boqolkiiba laba xisbiga kulmiye oo helay 305,909 cod oo u dhiganta 55.1 boqolkiiba iyo xisbiga wadani oo helay 226,9 cod una dhiganta 40.73 boqolkiiba taas oo sharci ah in xisbiga kulmiye oo helay tirada ugu badan codadka kuna guuleystay tartanka doorashada musharaxiintiisuna ku guuleysteen xilalka madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland oo kala ah kow musharaxa koowaad ee xisbiga kulmiye mudane muuse biixi cabdi xildiid oo uu ku guuleystay jagada madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland laba musharaxa labaad ee xisbiga kulmiye mudane cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil shire oo ku guuleystay jagada madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland